madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland kulan kula qaatay xubnaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland kulankaasoo diiradda lagu saaray habsami socodka qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee isku sidkan oo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ka qorsheysan bartamaha sanadkan ee ku guda jirno ee 2022ka ugu horeyn guddida komishanka doorashooyinka qaranku waxay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland warbixin ka siiyeen qabanqaabada iyo hirgelinta hawlaha waqtiga socda ee qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo maraya meel muhiim ah iyagoo xusayna hawlaha u diyaargarowga doorashooyinku ay ku socdaan sidii loogu talagalay kuna qabanayaan xilligii hore la iskula qaatay haddii alla idmo sidoo kale waxa kulanka lagaga wada hadlay kharashaadka ku baxa doorashooyinka iyo ilaa iyo hadda wixii ku baxay si looga diyaargaroobo arrimaha dhaqaalaha ku qabsoomaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyay guddida doorashooyinka qaranka sida hagar la'aanta ah ee ay hawsha u wadaan wuxuu ku adkeeyay in doorashada ay ku qabtaan muddadii lagu heshiiyay isagoo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland kula dardaarmay in masiirka ummadda iyo amniga qarankaba uu dushooda saaran yahay loona baahan yahay inay dadaal iyo xilkasnimo dheeraad la yimaadaan xil weynna ay iska saaraan hawlaha miisaankooda iyo culayskooda leh ee ay gacanta ku hayaan ugu dambeyn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu guddida doorashooyinka qaranka ugu duceeyay in Alla uu ku asturo hawsha culus ee qaranka u hayaan